cuntadii qaarkood inay soo hartay ama ka suulida dhinkeed aad wax lagu leeyahay cunto ma soo doonatay. Suuliga gale waxa uu tagay saxra nool oo dhex taalo. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركلة اسكسو نقطة ناكسن مانتنا وحرمنا إن أن ديرا دكوسارنو هب دخنك أما قابك السومالي دا ودقمان إن رون أهانتي وحانا هاي دات سومالي أه بغوركي وبقولنا مسلم أه إن مسلم كان هو إن ونظافة دا إن كود دالا سيدرا دهو النظافة نصف الإيمان أما نظافة دوا قيب كميد أه إن إيمانك magu xaraba in aan guda galo in waxaan diyaarad karaacay magaalada ee Milano garoonkeeda Malbenza in anigu u sii jeedno wadanka Turkiga diyaarada asarna in waxa sanad almost am in ka badan 200 oo qofood diyaaradaasi 2 saac iyo bar ay waxay ku sii jireysay hawada. Okay, diyaaradaasi inta la sii saarna 2 saac iyo barka dadka qarkood way hordayeen, dadka qarkood muusig iska dhigaysanayeen, dadka qarkood buway akhrisanayeen, dadka qarkoodna in waxay sameeyeen filimaan ay daawanayeen oo kombiyuutaradooda ama iPadadooda ama telefoonadooda ugu jiray. In dad jira waxay sameeyeen marka suuliga aaday soo laabanay. Diyaarada meeqa saaran? In ka badan 200 oo qof oo saaran. Suuligana ma ka tagtid firaaqo waa. Diyaarad kasta waxay leedahay in laba suuli leedahay. Labada suuliina ma ka tagtid firaaqo waa. Ama hal qof oo ku jira hal dhinac ama mar walba firaaqo. Okay, diyaaradana si nabad ah waxay ku imaatay bilaabuq ah ee xog soo dagtay meesha aan u soconay ee Turkiga ah. Kadibna 8 saac habeenimo diyaaradii waxa soo raacay marka soo aadaysay Turkish Airways oo magaalada Muqdisho keenaysa. Okay, diyaaradsa inay sheegay laba suuli leedahay. Caadi ahaanna Soomaalida Turkish Airways markii ay operate gareynayso ay ka baxayso Istanbul ka baxayso ee Muqdisho aadayso dadka ugu badan ee raaco waa dadka ka imaado Yurubta, dadka Amerika ka imaado meelo kale maraan ama isheeg ee wadamo kale maraan sida Kenya soo mara dhinacaas kale ka imaadaan. Laakiin haddii aad aragtid qof Turkiga ama Qatar soo raacayo wuxuu ka imaaday badankiisa Yurub ka imaaday. Waxaa laga yaabaa nin Yurub ka imaaday almost 20 sano 10 sano uu Iran soo joogay ayaa saaran diyaaradaas. Okay, iyo dad caafimaad u imaaday ama dad sharci ku lahaa kasoo dhacay ama sharci la'aan ku jooga Turkiga oo go home soo goostay xamar socdo. Diyaarada maku waxaa loogu talagalay inay qaado adi 200 in ka badan inay qaado loogu talagalay, laakiin waxaa saaran 30 qofood ilaa 50 qofood ama lagu saaray diyaarada. Waxaa la yaabaa marka diyaaradaasi 7 saacadood ay hawada ku jireysa. Mar walba aad fiirisid suuligeeda, labada suuli waa la saaran yahay. Waa lagu jiraa macnaha. Every time aad tagtid oo suuligaas oo firaaqo yahay ma jiro. Waxaa ku sii yaaba marka suuliga wuu furan yahay, ma xirno, looga ma gashano. Macnaha markuu loog gashan yahay waxaa ka arkaysaa locket aa ku qoran meesha uu qofku markuu soo gal istaago uu arkaya locket aa ku qoran. Markuu locket ku qornayna way furan tahay, open waa, soo maahan, waa riixi qofa ku soo riixay. Okay, ma xiritim ka dhaadan wuxuu ku leeyahay inay igu xirmataa ka baqaa. Siiba gabdhaha u badan waraadiye kugu xirmato wax walba waxaa jira xali leeyihiin dadkan furayaalay wataan iskaga soo furi karaan ama ka furi karaan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay yaa kugu soo akhriyay way igu xirmaysaa. Midada kaletana Soomaalida maxaa wada caloosh, maxaa wada xanuunjiye. Midada kale diyaarada ba raac usay, maxaa cunto waaweyn iyo saxraa ma galoosa ma lugeerata, waa maya cunto oo fudfudu soo cun, caloosh maxaa idin wada xanuunjiye, maxaa oo musqushi idin wada suuliga idin ku wada aruuri 4 saac u dhex taagan tihiin. Taasoo xaba ka sii daranba in diyaarada markii ka degirabto Muqdisho ka degirabto suuliga maba la helaba make up lagu soo marsanayaa, rosetta lagu soo marsanayaa, dharka lagu soo bedelnayaa. Waxaa ka sii daran diyaarada markii kasoo duusho Turkiga markii kasoo duusho warka la bilaabay iyo qeylada iyo la bilaabay meeqa lagu saaran yahay? 2,304 lagu saaran yahay. Diyaarad loogu talagalay 300 qofood dad gaara inay qaado waya. Markaas cuntadii qaarkood inay soo hartay ama ka suulida dhinkeed aad wax lagu leeyahay cunto ma soo doonatay.
suuliga gale waxa uu tage saxra nool oo dhaxtaalo oo aan la falaashin walaalow yuruba 20 sano ku nooleed 10 sano ku nooleed ama 5 sano ku nooleed ama 6 bilood oo xuso joog turkiga soo joogtay nadaafada iyo wax walba soo aragtay suuli walba la galay inuu suuligi Soomaali oo san aheen oo iska dhex dhigay inuu san wal ogeyn ma iska falaashin saxrada wa rabbi sadda ama yaanyurta markay saxarada way duugta wayna ur urisa inuu mataqana soo uraay kalaato taas waxa ka sii daran softigi wajiga loogu talagalay oo lagu tirto saasa loo in loo mindhicireeyo aa wajiga lagu oo mataqan lagu sameeyo kan ugu fiican ugu fiican wax sameeyo laa dhulka ku tuuraa kan kale wuxuu sameynaya meesha uu makil ugu luuqday wajiga dhaq oo biyaha ka bixilaayeen oo ku tuuraa markaas inuu softigi ka buuxsamay maxaa laa sheeg meesha ka buuxsamay oo biyihi oo meesha ka bixilaa xiray biyihi maka makil la furo maka baxaya meesha marka yaa waay ninka aarata marka xaqadi ku xaqoota ama ku cadeysatay oo meesha ka buuxo inuu gacanta inuu la galo oo saftigi ka soo bixi yaa waa makanikaas baraadirkiiga nadaafadda xumada meesha ka jirta waa yaabe taas waxaab iga sii darneed xamar markaa tagay kadib maqaayadaa tagay maqaayadaha suuligooda mutulela laga dhigay xaba laga dhigay muxumo nin walba wujiga ku dhaqanaya biyihii daadata dhulkii ku daateen kabiyo kula sii istaagay kabahaaga caro dhug oo hoos ee hooska lahaayeen caradii biyihii astaabtay kabihii raadkooda ku soo hormay mid kale imaaday meeshna waxay noqotay wada caro iyo mataqaana kabiya kuwada sawiran wejiga sidoo kaleeto tii oo mataqaanaa diyaaradda iyo tan oo mataqaanaa isheeg oo suuliyaasha oo maqaayadaha waa isku mid waa same shit waa urka markii la dhahana waa soo uraayaan sababtoo ah qofka markuu maqaayad furto waa inuu sameeyaa dad shaqaale ah oo ka shaqeeya bis matqana isheeg suuliye ka shaqeeya oo u taagan meeshaas oo every macnaa isheeg 3 hour imeelas inuu matqana oo u nadiifiyo ama xaaladeeda la socdo ama tirtiro laakiin careless aliya suuliga war waa meelaha ugu muhiimsan waa suuliga ama ha noqoto isbitaal iskuul ha noqoto ama ha noqoto maxala isheeg meel oo dad iskugu imaadaan war hadda Yurub ka imaatay America ama wadamada kale aduunka ku nooshahay waxa arkaysa isbitaal loogu talagalay intaas oo kun oo qofood in oo bukaan ee jiifaan intaas oo qofood imaaneeso suuliyaasheeda hal dhibic oo mataqana isheeg oo biyimu ku taadsan mutuleelkooda markaas saxar meesha lagu saxarooda fadhiisanaysidna wada nadiif waaye biyir xataa ma ku daadsano gaalada aa ku tilmaamaysiin inay saxarada iska dhaqin kaada iska dhaqin aa ku tilmaamaysiin soo fiiriye qaabka u dhaqmaan suuligooda deeg gashidna carafta kasoo bixayso saxra ma kusoo shiireyso wax kusoo shiira male macnaha suuliga dhan waxay ku buufiyaan cataro iyo waxyaabaha mataqaana ku dhigan oo maadan every secondba mataqaana oo isbuufinaya hawada bahal qaayasa ku taalo isbitaal digfeera tagay ee iridiis horeeto meel waxaa jirta oo tobe ee ku taalo oo dadka mataqaana bi ee ka cabaan ay wejiga inay ku dhaqdaan macnaha weji dhaq looguma talagalin ma aqaan laakiin sababta lagu sameeyey ee sidaas fiiri meesha qeybta hoose ee biyaha inay ka baxaan loogu talagalay maxaa ku yaalo waxaa ku yaalo bac khafiifa taalo kab mataqaana lasoo tuuraa taalo wax walbo oo meeshaas oo cudur keenaya ama caafimaad darate oo keenaya meeshaas isku wada imaadeen okay masaajidada tagaysaa masaajid markaa tagtid musquluhooda ama suuligooda maba geli kartid usoo uraayaan xaarka dhan wuu dhex yaalaa meeshuu dhex yaalaa ama saxradiyaa dhex taalo sababtoo ah ma loogu talagalin in la falaasho xataa haddii loo suubiyo suuligii lagu fadhiisanayo waxaa arkay qof mataqaana isheeg oo kor biyo ugu dadaadinayo baashi softigii oo in mataqaana la isticmaal dhulka lagu tuuray adiga anaka makil dhoos nadaafad makil dhoo dhanka suuliga waa kadhiman haddii maka suuliga uu dhintay oo caafimaad uusan lahayn ama mataqan uusan lahayn nadaafad uusan lahaynna wax nadaafad oo jira ma jirto ama gurigaaga ahaato ama masaajidka ahaato ama isbitaalka ahaato intiiba ma lahan mataqaan nadaafad ma lahan marka waxaa rabaa in qof walba oo maqaayad leh ama restaurant leh ama isbitaal mataqaana oo dowladda ahaato ama isbitaal dadweynaha ahaato ama ha ahaato masaajid ha ahaato in nadaafadaha oo masjidka ama ha lagu dadaalo mas-uuliyad ha lagu dadaalo weji dhaqa ama meesha lagu weys qaato oo masaajidka waxaa arkaysaa xaaqa dhex taalo xanjo qof calaajiyi ku tuuray ee xagga mataqaana qashinka la iska yaalo waxaa ku dhahay masaajidkiiba haddii nadaafad i yaalin suuligiisa haddii masaajidkiiba mataqaana weji dhaqaysa meesha lagu weysa qaadana haddiisan nadaafad yaalin meesha biyaha aa kasoo darsanaysid ee cagaar oo kuwada dhashtay dee
ما دي كان متقن النظافة نصف الإيمان وأناك متقن مسلمين أنا بقولك وبقول ما دي كان إيمان كينا متقن ما دام يستن صوت ما دام النظافة سنجرن وحول بن النظافة أجهرس مركا قال هذا وحول بأهاتو أما قال هذا أما حرك هسكتيرو أما شو سكتيرين سوليجي سقلل واي ماشي كفدي سنة سنة كادكم تعلو ما قوينو لك ما أدو قال كم كادينايو مال استاو كاديا مسو غلاي ماشي فديق مسو غلاي فهمي سا قالك هادو كادينايو مال استاغو لي استاغي سو كاديا لكن مكو سحر استعما او سحر ربينو سحرودو او حق سحرودا فديق عادي ما دا مكو امادن حاشيس استعمالا اما باكي شكتيشكيس استعمالا سن نظام ما تخاس كترا سن نظام اوفلا اوفلاشا و اسكا كتغا حتى في ريسيت وحا اومانيسا ميل نظيف وصن متقانا إشيك وح كلات أما لابلابا كو قدلينين أما آذن متقانا كو أش أشونين أو ماني أما كا حتى أسليس نوحا مكفلي سكرت دوي قوين تا أسليس ميل نظيف أو ديار سن أو ديار دي ما كتوكش أروس أما ديار دول بأدونك ما كي دقي سوي حكولا دهاي نمان وحي قشن أذي متقانا ولغا أرونا عيكا كا قادان وحي أي كوسيين وحي هوري ويتني حكولا هايان كراس تي وح ولب متقانا وحي أقشن إيه أو أوديد هوري وسيقا سيف فلايت كدنب أو دادك أو غراء عيان سي متقانا ميل نظيف أو قروح بدن إيه وراعان لكن قفك الصومالي غا أه أو ديار دي صومالي كسو دكتي إيه ميل نظيف مووي معنا سولي غا عرقتي أو ماشي أو محلا وجد أخا أو تشك إن لغب وحي أو تشك أو كب وحسمي أو كد بي أو لغو اللغض أما لغو عدستي أو ماشي إكو دبوحان قف او سومال ان ديار دا سومال ان كسو رعد الربو او سو عليسو قف كرت او سومالي غا سو كسو رعايا سو مسوليه سو كو استعمالا بيد كد ديار دا سيرف كشقين ايان اي دد ما هان ان متخانا او اديغا سوليغا اما سحردا اي كشقي ام اترتلا ما هان ادال غاربا ان اسل قانتي اديغو 20 سنه 10 سنه 5 سنه كون ولا امريكان اما يورب كون ولا ان متخان لوو شيغو سوليغان او سوفتيغي سميش لوو تلا جلي كتور ماشي متخانا متك او صحراء اسكي ترتن ماشي دكو عل عالوغو شيغايا سوماليا تكيسا يروا كي امادا لادهاي كوربشن او سيهور شيغايسا سابتو ودن كي اكي امادا مددك ام اكي امادا انتجريشن موكسو سو بنيم بسدي ادا كي ليداتو وكو عاربا ان شاء الله اينا متخانا مقالا دفر بضان يوحكو بدل دونان اما اي متخانا كوان قان دونان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.